waxay ila noqotay inaanan ka tanaasulin kursigaas maadaama aan hore uga tanaasulay dowlad kale markii laygu amray hase yeeshee dowladdaasina may helin ee gobolka afrikada dhexe ayaa qaatay kursigii wakhtigaas labada kuniyo tobankiisoomaaliyedtos toosooisutawaa xildhibaanadfawsiye yuusuf xaaji aadan ra-iisul wasaare hore ahna wasiirka arrimaha dibadda ee soomaaliya oo sheegtay in madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu mar labaad u sheegay in ay ka tanisusho kursigii ay doonaysay inay u tartanto xilka madaxtinimada guddoomiyaha midooda africa oo tartankiisa la qaban doono labada kun iyo shan iyo labaatanka haddii allah wooddala ogolaado fawziyo oo shirka jareed ugu maacmagac dartay garnaqsi ayaa waxa ay sheegtay in kalkii hore

oon um, weydiistay inuu siiyey inuu isiiyo qoraalkii ogolaanshihiisa madaxweyne xasan sheekh wuxuu ii sheegay inuu codkiisa siinayo keniya wakhtigaas wuxuu ii yidhi ka hadh kursigaas waan iskud, isku waxaan isku dayey inaan ka qanciyo faa'iidada kursigaasi u leeyahay soomaaliya iyo sida dib u dhiska dalkan loogaga faa'iidaysan karo madaxweyne xasan wuxuu ku adkaystay inaan codkiisa inuu codkiisa kenya siinayo ee aan wakhtigaa wakhti iskaga luminin mar labaad siddeed sano kadib oo ay rabtay inay haddana mar kale u tartanto iyadoo matalaysa magaca iyo sharafta ummadda soomaaliyeed inay u tartanto ayaa madaxweynaha oo markan wata maamul goboleedyadii iyo qaar kamida xukuumadda waxa uu u sheegay in ay markaanna uga tanasusho dhinaca iyo dowladda jabuuti bishii may bartamaheediidhamaadkii shirkii madasha muqdisho waxaa ii yeedhay madaxweyne xasan sheekh ra-iisal wasaare xamse ku-xigeenkiisa iyo afar ka mid ah madaxda dawlad gobolleedyada odayaashaasi waxay ii sheegeen inay isla garteen inaan tanaasulo oo ka hadho tartanka aan ku jiro in waxaas oo olole iyo hawla u soo galay markii aan weydiiyey sababta aynu uga hadhayna soomaaliya jagadaa muhiimkaa uga hadhayso waxay ii sheegeen inuu madaxweyne ismaaciil cumar geelle uu ka codsaday inaan ka hadho si uu isagu u soo sharaxo wasiirkiisa arrimaha dibadda muddo markaan dooddii wadnay oo dhammaan ay ku adkaysteen inaan hadho waxaan isku dayey inaan gara naqsado guubaabiyo ugana waaweyn ay ugu jirta kursigaas ummadda waxaan u sheegay in labada kun iyo lix iyo tobankii la iiga reebay kursigaas waxaan u sheegay inaannu afartan sannadoodoo dambe dambe ku soo noqonaynin bariga afrika sababtoo ah wareegta laga dhigay haddii wareegta laga dhigayna gobol waa shan gobol shantaa gobol e mid waliba siddeed sannadood buu leeyahay waxaan uga hadlay aada ugaga warramay dl sida dalkan burburay inuu faa'iido u yahay kursigaasi oo jagadaasi iyo magac iyo miisaan ay inoo soo jeedi karto haddaanu helo waxaan aada uga hadlay taariikhda fiicaan uo masabkaasi inoo soo dhaweyn karo waxaan madaxda weydiiyey wax lagu beddeshay magaca soomaaliyeed si aan ugu qanco arintaas la iigama jawaabin wakhti dheer iyo dood badan kadib odayadii go'aankoodii ayay ku adkaysteen anna markaa waxaan ka codsaday inaan toban maalmood oo aan soo fakaro la isiiyo anigoo isleh tobankaa maalmood waxba iskama bedeli doonaan waxbaa iska bedeli doona sorey markay tobankii maalmood dhammaadeen waxaan codsaday inaan arko madaxda qaranka haseyeeshe taasi ma suura gelin musiyo yuusuf xaaji aadan ayaa waxa ay ammaantay baarlamaanka soomaaliya oo ay sheegtay in ay iyagu cod oqlabyada ku siiyeen tartankaasi inay ka qayb gasho islamarkaana weliba dhaqaale ay ugu deeqeen qaarkamida xukuumadda iyo wasiirada sidaasoo kale ayay usoo hadal qaaday hase ahaatee waxay la yaab ku tilmaantay in kursiga midowda africa oo ah kursi qaro weyn isla markaana bariga africa markaan uu fursad u yeeshay in mar labaad uu madaxweyne xasan sheekh maxamuud ka dalbado in waddanka jabouti uga tanasusho taasi oo ay sheegtay in ay tahay mid aan la aqbali karaynin marka loo eego sharafta <muchas> iyo hufrnaanta kursigaasi uu leeyahay iyo afartanka sano oo soo socda oo kursigaasi oo meerto ah in aanu bariga afrika soo aadi doonin n halkan uga mahadnaqayaa gudoonka baarlamaanka iyo labadiisa gole oo qaraar ku soo saaray taageeradayda oo weliba taageero dhaqaalana siiy waaakaloon halkan uga mahadnaqayaa gudigii ka koobnaa wasiirada safiirrada iyo xubnihii kale ee aadka iila shaqeeyey waxa kale oo aan u mahadnaqaya dhammaan ummadda soomaaliyeed ee iskay garab taagtay meel ay joogaanba khaasan indheer garadka hadduu yahay qurbajoog iyo hadduu yahay daljoogba waxaa muuqataa in dowladda soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud aanay diyaar u ahayn in ay ka qayb gasho tartanka loogu jiro madaxtinimada midowda afrika oo runtii ah mid aad iyo aad dalka soomaaliya muhiim uga ah isla markaana fowsiyo oo sheegtay in wadamo badan ay ka haysato taageero isla markaana ay siiyeen erge badanna ay la shaqeynayaan madaxweynuhuna markii hore uu taageero buuxa ku siiyey golaha wasiiradana ay markaasi in la shaqeeyaan la amray aysan garanaynin sababta keentay in iyadoo intaasoo juudiya intaasoo dhaqaalaha baxay إن ومدحوين حس الشيخ محمود يراهدو وإن لو قتن جيبوتي جبوتي أو حلقي مركز تلبني سي فوزي كرسي قاسي إن يكون متجه يا أنا بجبوتي ساحة ترتن ككجرين وقت قاس كدب وحسيح وشي يقولوا له وزير هذه يجد جي إلى شقيني وحي إلى جالن سفره قاركودنا صعد هي تلفون بقى waxay kusoo guulaysteen inay dawlado badani ay ballanqaadiyo inoogu sameeyaan inay noo codeeyaan markii wasiir uqi wasaaradda arimaha dibadda yimi wuxuu si weyn kor ugu qaaday tayadii ololaha waxaa markaa noo suuro gashay inay konton iyo todoba dawladood oo ururka islaamkaih ay taageero buuxda soomaaliya siiyaan wakhtigaa kadib dowladda jabuuti ayna walaalaha nahay oo lix bilood aan kaga horreeyey kudhawaaqista musharaxnimada ayaa markaa ka hor timid oo go-aankii ururka islaamka ku yidhi jabuutiba way tartamaysaa lama siin karo soomaaliya ogolaasho u gaara waxaynu markaas ka heli lahayn soddon cod ama soddon dawladood oo ururka islaamka oo ka mida oo afrikaana codkooda oo kaba badan intii layga dooneeyey haddii codka la qaado si kastaba arintu ha ahaatee ma ahan markii ugu horreysay oo ay dowladda soomaaliya Ina ina e ina sheegtay inay ka so ina tanasushay ina n kursi loo tartamayo ee waxaa jiray in xildhibaan marwe bashiir oo rabtay inay u tartamto kursiga guddoomiyaha baarlamaanka adduunka sidaasoo kale ay dowladda soomaaliya sheegtay inay uga tanasushay waddanka n tanzaniya taasi oo sababtay in kursigaasi ay ku guuldaraysato marwe bashiir in kastaoo ay ka qayb gashay taasi miyay la mid noqon doontaa tartanka ay gelayso fowsiye yuusuf xaaji aadan mise waxay taageero badan ka heli doontaa waddamada caalamka iyadoo markaasi huwan magaca soomaaliya xasan sheekh axmed cadde s m s t v muqdisho internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet feber ah oo xawaarihiisu yahay labaatan megabits bersekan ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan أفر كن أو كنال إيا بقولال دقيقو أو أهكو هذا البلاشة